அல்பின்னூரியாய் நீ தோச்சியாய் நசவில சிறுத்தாய் சமாயினாபாய் Bismillaahirrahmaanirrahiim. Salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh. Kusoo dhawaada walaalaygaan jeclahay jannada koritaanka caruurta, jannadiina qalbi furan gacmo furan igu soo dhawaada. Waan idinka mahadcelinayaa mar kasta sida wanaagsan ixtiraamka leh qadarinta la ay u xirantihiin. Aad iyo aad idinka mahadcelinayaa kumitiidan quruxda badan. Jazaakum allahu khayr kulligiin. Insha allah maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij aad u muhiim ah, barnaamijkaasoo ah biyaha timirta iyo qaabka loo diyaarinayo iyo maxaateen iyo sida loo siinayo iyo da-da ilmaha la siin karo. Inta bana idinla wadaagaa rabaa insha allah. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka hadlo timirta iyo faa'iidada u leedahay ilmaha yarka iyo waxyaabaha uu ka helaayo. Sababtoo ah waxaa muhiima wax kastoo idinla wadaagaayo inaan idin sheego waxa uu ilmaha uu ka helaayo, oo haddii aan sameeyo idin soo geliyo waxa markaas oo macno weyn ay sameynayso ma lahan. Laakiin marka horeeta waxaa fiican inaan idin sharaxo si aad uga faa'iidaysataan, kadibna aad ilmaha yarka ugu sameysaan. Timirta marka ugu horeyso diiniyan waxaa waaye cuntooyinka ugu wanaagsan uguna muhiimsan ee Rasuulka sallallahu calayhi wasallamna aad u jeclaa. Marka waxyaabaha ee ilmaha yarka ah ay ka saacideyso markii la siiyo timirtana waxaa kamid ah: koow, haddii ilmaha uu leeyahay calool xanuun oo kale inaad calool xanuunka ka daaweyso. Waxaa kaleeto oo ilmaha ay ka daaweysaa haddii uu shuban leeyahay oo fuuqbax badan uu ku dhaco oo kaleetana fuuqbaxaasna daawo u tahay. Waxaa kaloo ay daawo u tahay ilmaha lafahooda jilicsan yahay oo lafaha jilicsan lahana lafaha u adkaysaa u daawo u tahay. Waxay kaloo kor u qaadaa difaaca jirka ee ilmaha yarna kore u qaadaa. Waxay kale oo sidoo kaleeto ay kordhisaa miisaanka ilmahana way kordhisaa. Waxay kaloo adkaysaa kala goosyada ilmaha yarka, kala goosyada jirkiisana way adkaysaa. Marka aad ay wanaagsan tahay. Midda kaleeto aadayna u sahlan tahay ilmaha yarka ah in uu qaato oo sida caanaha kaleeto inuu qaato u caabo aada u sahlan tahay. Marka qaab badan loo diyaariyaa, caanaha waa lagu diyaariyaa. Laakiin haddana qaabkan aan ku diyaarinayo waa isla arkeynaa. Insha allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha allah. Marka ugu horeeto waxaa soo qaadanaysaa 7 xabo oo timir ah. Da-da ilmaha siinayna waa idin wadaagaa insha allah. 7 xabo oo timirtana waxaa kusoo darayaa biyo kulul. Haddii ilmaha uu ka yaryahay 1 sano, hadduu ka yaryahay 4 xabo, 5 xabo waa enough. Haddii uu laakiin sanad uu ka weeyahay 7 xabo inaafa, iyo haddii aad usii badinaysid hadduu sanad iyo bar jiro 9 xabo, ilaa 9 xabo waa gaarsiin kartaa. Waxaa kusoo darayaa biyo kulul. Biyaha aad ku daraysaa ahaadaan biyo kulul oo aad soo karkarsatay oo dabka aad kasoo qaada ahaadaan. Kadibna waxaan la dhigayaa biyaha kulula, waxaan la dhigayaa muddo 1 saaca. Biyahaas kulul ma aanay wax kaleeto ma ku sameynayo, ma shiidayo, macnaha lama shiidayo, daboolkaa soo saarayaa. Waa soo daboolayaa muddo 1 saaca. 1 saac kadib waa diyaar. Iyadii iyo biyihii waxay isku noqdeen, waa isku dhalaaleen, waa biyihii kulaa, ma shiidaayo. Marka bas un keliya waan ka miirayaa, waxaan ka miirayaa qolofta oo timirta qolofteedan ka qiyaasta biyaha ku daraysana waa bakeeriga shaaha oon aada u buuxin, aadna haaf u ahayn, intaasaa ku darsanaysaa. Haddii ilmaha sanad ka yar yahay 4 xabo, 5 xabo waa enough. Haddii uu ka weyn yahayna waa uga badinaysaa. Qaabkaasaan u diyaarinaysaa. Hadda ujeedin waa kaasaa. Biyihii iyo markii 1 saac isku yaalin sidaas isku noqdeen biyihii timirta. Timirta waxay noqotay iyadoo dhan way ku dhex milantay oo si fiican iskugu milmeen. Keliya uun waxaa u dhiman keliya hadda in laga miiro keliya u dhiman, in aan ka miiro bas u dhiman. 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood waa siin kartaa, waa caadi. Haddu marba cuntada gaaray ka weyna waa siisan kartaa sidoo kaleeto. Maalin kastana waa siin kartaa, waa caadi. Wax dhib oo ilmaha u keenayso ma jirto. Waa kana waan kasoo miirayaa. Markaan miiro biyihii oo nadiifa oo saafiya kusoo baxayo oo wax kale laheen, wax kalena lagu darin timirta oo sideedii aha waaye. Marka ilmaha uga faa'iideeya insha allah una sameeya. Waxaa arkaya dhowr commenti oo gabdhaha baayaala iyo qaarna duco codsanayaan, qaarna su-aali weydiinayaan. Insha allah commentiyaasna waa soo qaadan doonaa. Inkastoo dadka aan ka wada gaarin, haddana insha allah
wixii aan ka jawaabi karo waan ka soo jawaabi doonaa insha Allah. Waa kuwana marka biyo timirta oo saafi ah oo waxba leheen oo kosoo maasha Allah. Hadii aad koob ku sitid hadaan masasada ku sisatid midkii aan marka isticmaashida ugu shubaysa ilmaha yarka kadibna u dhiibaysa. Marka walaalayaal aan jecelahay maanta saa jecelsinaa dil wadaago waan idinka mahadcelinaa markasta sida wanaagsan ixtiraam kale qadar inta la u xirantiin aad iyo aad ka mahadcelinaya. Intaas oo Allah la kuriyo intaan haysan Allah siiyo intii ka xanuunsiin Allah u caafiyo. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.